ciidamada Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay weli diyaar u yihiin marka la eego dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Inkastoo ay jiraan guulo ay gaareen ciidanka Soomaaliya oo taageeraya Midowga Afrika iyo ciidamada Mareykanka bilihii ugu dambeeyay howlgalladii badbaado ahaa, kuwa oo wadajir horumar aan badnayn laga gaaray, sida uu sheegay xafiiska gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli la dhimayo ciidanka Mareykanka iyo kuwa Midowga Afrika ee qaybta ka ah dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Warbixinta ayaa sidoo kale soo jeedisay in wax la iska weydiiyo guulaha la gaaray howlaha cirka ciidamada gaarka ee Mareykanka ee gacanta siinaya ciidanka Soomaaliya. Ciidamada dhan 20,000 oo AMISOM ilaa iyo 500 oo ciidamo gaar ah oo Mareykanka ah oo kaashanaya duqeymaha cirka ee droonka ayaa si joogto ah u doonaya in ay wiiqaan awoodda Al-Shabaab. AMISOM ayaa qorsheynaysa in 1,000 askari ay dalka ka saaraan dhammaadka bishan, taas oo qayb ka ah hanaanka soo daahay ee la doonayo in ciidanka Soomaalida lagu wareejiyo mas-uuliyadda ammaanka. Wasiirka difaaca Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Pentagon-ka ay ka fiirsanayso inay dhinto askarta 5,000 gaaraysa oo ka jooga Afrika si ay diiradda u saaraan Raashiya iyo Shiinaha. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab weli ay awood u leedahay marka loo eego weerarada ay geysanayso. Waxay intaa ku dareen in ciidamada dowladda meel ay qabsadeen ama ay difaacaan ay ugu jiraan aanay haysan karin haddii aanay helin taageero militari oo caalami ah. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in saameyn xadidan ay yeelan karto in Al-Shabaab lagu wiiqo duleedka magaalada Muqdisho marka loo eego ciidanka booliska oo ku yar goobaha iyo howlaha deegaansho soo celin oo aan jirin iyo maamulo deggan oo yar magaalooyinka laga qabsado ee shabeellada hoose. Warbixinta sidoo kale waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay muujisay awoodda ay u leedahay weeraro waaweyn inay qaadi karaan, dagaalyahanana ay qoran karaan, islamarkaana ay maalgeliyaan howlahooda.